wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta xariga ka jiray xafiiska xallinta khilaafaadka ee degmada hodan ee gobolka banaadir kaas oo la doonayo in lagu xalliyo khilaafaadka yaryar ee aanan gaarsiisnayn heer maxkamad warbixinta warkan waxay noo haya axmed cumar muunye furitaanka daadejinta barnaamijka heer degmo ee xafiiska xallinta khilaafaadka oo ay hormuud ka tahay wasaaradda cadaaladda soomaaliya ayaa laga hirgeliyey degmada hodan ee gobolka banaadir iyadoo qorshuhu yahay in bulshada ay helaan adeeg garsoor oo dhammaystiran islamarkaana munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta degmada ayaa bulshada ay ku ammaaneen doorka wasaaradda ay ka qaadanayso dib u soo nooleynta adeegyada garsoorka dalka kusimaha guddoomiyaha degmada hodan ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada yaasiin cusmaan jimcaale ayaa tilmaamay in xafiiskan uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada reer hodan mudane wasiir maanta waxaanu halkan u joognaa furitaankii barnaamijkii daadejinta cadaaladda ee heer degmo oo ay hormuud ka ahayd wasaaradda cadaaladda oo maanta aad nagala soo qayb gashay marka bulshada reer hodan aad bay u sugayeen barnaamijkan maanta inay helaan aaday ugu faraxsan yihiin wasiirka cadaaladda soomaaliya mudane xasan xuseen xaaji ayaa faahfaahiyey xafiiskan xalinta khilaafaadka wax uu qaban doono badi xafiiskani arrimaha ciqaabta khuseeyo oo badi ma qaban doono wuxuu qaban doonaa uun arrimaha maaragtay madaniga ah yuu qaban doonaa mana faragelin doono shaqada maxkamadaha maxkamadaha waa institution dowladeed oo dadka inay wax cadaala falaan looga talagalay mana fargelinayo xafiiskan wuxuu qabanayaa laba ruux is ogol in lagu xalliyo dhibaatadooda si wada jir ah fooman bay buuxinayaan way saxiixayaan kadibna dadkii looga talagalay odaya dhaqameedka ku jiraan culamaauddiinka ku jiraan ururka haweenka ku jiro oo markay fadhiistaan oo daraasayaan oo keeskii ay fiiriyaan qadliyadii iyay go-aan ka gaarayaan intay ku jiraan oo meesha joogaan waa laga qoraa dhaqankeen hore wax la qori jiray ma jiro laakiin kan hooga waxaan ku soo darnay wixii lagu wada hadlay lagu heshiiyey in la qoro labadii ruux marka haddii ay saas heshiiskooda ku dhammaada alxamdulilah haddii uu ku dhammaan weeyo ay u baahdaan maxkamadna weli waa u furan tahay inay aadaan ayagoo weliba qoraaladii iyo markhaatidii bis committee iyo xafiiskii wixii uu diyaariyey ay gacanta ku sitaan maxkamadana waa iba u fududaynaysa arrintaas kees badan oo baaritaan dheer ka geli lahaa baa loo diyaariyey xafiiska waxaa kale uu faa'iidiis tahay dadkii inay isdhexgalaan oo bulshadii ay isbarato ay is-aaminto taasna waa soo kordhinaya wasaaradda cadaaladda soomaaliya ayaa sheegtay in xafiiskan xalinta khilaafaadka ay gaarsiin doonaan dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka soomaaliya si bulshada soomaaliyeed ay u helaan adeeg garsoor oo dhammaystiran axmed cumar warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho